السلام عليكم رمضان مبارك maanta waa maalintii saddexaad ee ramadaanka aan soo duubayo Ramadan daily so maanta videogu wax weeyaan day in the life maalin typical day of my life weela la meerayo gurigan yar nadiifinaya sambuusan yar waxeenaya afturkii maan diyaarin doonaa alaab yarna waan tusi doonaa tijaabiyaan jecel yahay adaakiiro waxeenaysid markaas daawasho wacan waxaan irtusayaa journal bookkan aan soo iibsaday bisha ramadaanka waxa weeyaan wallaahi maasha allah very nice ducayaal waa ku jira markaa soonka xirinaysid markaa afturinaysid oo soonka jabinaysid wax badan xaggan a month of grace so wax kasta hadaa alaab ku tala gashay wax kasta xaggan baa note qaadan kartaa Ramadan goals maalin kastana xaggan waxweeyaan maanta wax adaad tiraatid malaha mooyaan salaadeeda maalin kaste saacad like on time baan tukani maalin kasta waa kooshin so goal ba wax kaste u waxaan iyo xaggan baa la soconaysaa waa very nice kana waxweeyaan for example day 1 anuma soo many but laakiin salaadeeda ba check garayn karaa tarawih hadaad tukatay iman builders, Quran recitation, interbiya abte, to-do list, iftar gathering, like wax kaste mashallah ducana wala socda maalin kaste rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab an-nar wallahi wa amazing sadanka cishoodo dhan waa aynkaas duca baa la socda maalin kaste abarinaysid waa very nice anyways Amazon storefrontkayga waan soo dhigay iibsada haddaad doonaysiin kuwa ciyaalkana way jiraan waa very useful anu waxaan yahay qof wax kasta qora xaggan calendarkayga waa mantusi mar hore wax kasta xaggan iga qoran tahay grocery listkayga wax kasta waa intaan qoraa maca videoyaasheeda markaan edit garaynayo markaan duubayo markaan post garaynayo wax kasta xaggan iga qoran tahay markaas haddaa visual tahay حبدنا سويبس waxay ahayd malaha $4 wax gaaray very cheap ana quruxna so wakaas imikan bilaabaya nadaafada guriga imika waxaan tusayaa pen jadida tijaabiye oo wax weeyaan magnet isku dhagaya anu xijaabkayga badanku wuxuu ii cadibay because iga silbada especially haddaan video duubayo oo aan kolba iga dhacayo oo guriga nadiifinayo kale wallahi waa a lot of work so imika mar dhaweyd baan tijaabiyey magnetka xijaabka gabadh baa ii soo dirtay xijaabada na iibisa salaam fashion instagramka waa ka heli kartiin so wakaas maanta videogan ii soo duubayo waa video aan guriga hagaajinayo madbaxa badanka wallahi madbaxa ugu shaqo badan guriga intaa leeg shaqadu ma dhamaato weelasha waa la meeraa mar kastay so waxaan isku qasbaa inta nadaamiyo madbaxayga waan nii duuba horta video alaabtiyan soo iibiyey guriga lagu nadaaminayay kabradeeda oo dhan waan wala nadaamiyey insha allah toddobaadka soo socdaa nii soo dhigi doonaa because waa video shaqo badan u baahan so waa kaas imika madbaxa nadiifinaya kaniif yaroo main levelka ku yaalana waa nadiifinaya salonga waa iska nadiif fadhiga waa iska nadiif so waa kaas maanta waxweeyaan bes motivational video waxaan nii soo dhigayo dani cajabiyeen videoyaasheeda ramadaanka please like ayga loobina aad iyo aad bay caawiyaan subscribe-kana ii saara oo kusoo biira channelka instagram-kaygana waan ii soo dhigay xaggaas baa badanka waxaan cuno maalintii wax kastaba xaggaa baan soo dhigaa so instagram-kayna la socda insha allah
سواكاس أول شي وان ميري مطبخي وان نظيفية بس مانتا أدو لبدي تطلبات بكل waxaan masaxaa kabarada oo dhan dushiisa iyo glaseerka dushiisana fridge-kana waa masaxayaa waan nacaa oh my god waan nacaa intaan buufiyo glaseerka because dawadaas waa very strong naqaskaygu dhaga laakiin wax si fiican ii nadiifinaysta inaan silakayga weli waan waayay oo natural ah lindanaan iyo biyo khal wax kasta waan ku tijaabiyey dawadan uma nadiifisa haddaad taqaantiin dawayaal kaloo nadiifin kara oo dee toxic hayn please iisoo dhiga iisoo qora waan tijaabin doonaa insha allah laakiin waxa kaloo dhan guriga ku nadiifiyo wax kasta waxa weeyaan natural sawakaas calendarkaygi baan ku celinaya glaseerka wax kastaba xaggaa baan ku qoraa waxaan duubayo cuntadaan karinayo everything kaana Amazon storefkankayga ku jira haddaad doonista iibsatiin sawakaas waan nadiifiyey مطبخي صالون فردق مرة بان نظيفية كنيفكي وان نظيفية أرتا مين ليفل كوردن ما شاء الله وان كشقي كبرد أوردر وان نظيفية بس وحي هرو من تنغلاسير كيو فريج كيو أوفن كان سو جيدو أو سو ريحو أو حاجة دبي أن نظيفية بتواكس ساس ما شقدو وحيا كل مالين بإن ما وحيا because haddaad doonaysa intaa kulli wax kasta markii la taqabatid wallahi kama baxsid shaqada so wakaas meel kasta way dhalaalaysaa masha allah imikana bas waxaan nadiifinayaa kaniifka yaraa main levelka waakan kaniifkiina waa hagaajiyey wuu dhalaalayaa kaniifkan sidaa warkaysiin sharaxaada waan bilaabay laakiin weli ma dhammayn وإنت لابدن كل بين بانك قري وكل هجاجين بس جدد بان حقن كسران حقنا كذر بان كل بوسوين لكن وحاولي كفكرة يا أنا دحسة ما عندي جامس ما عندي كس دحسة ما كان عندي وحاول فرصة دي I don't know ماشى بوق بيكدكتا I don't know ما دحسة يرو خفيف مرها ما قرني أظن إن شاء الله ولا أركضونا حاجانا وحوين تنوهلا إما كمان كسر حريهين so yeah anyways كنيف كنا وانا ذي فيه لكن سنبوسي شلي أن وحيي برف كان كده حذي وان كلا أن separate جري so كني وحا أن سووا كتير أضيق يقوم مع صومن so أفرح بدوز ما تقول وحيي يعني جو مبعونا يو مساعد مجء اللي بانجيها سو آدي وجعي هاي فيديو بروجرنا channel كيسنا وحيو معان مالها وحين دونا مالين دو إن شاء الله ولا تكتونا but anyways إمك air fryer كان قلينا يا سبي شالي طالب ما وحينا يا عجيب I love it air fryer والله سو يبسدا because وحا عنا سين سنبوسو بلا صليدة أو crunchy متباني تتابيني وحنا استعمال بيبي فيلو سو فيلو وعين كان صنبو خفيف وياهي علاس معها ما انت ملها بس مع وحين واركدون على وقت اللي ياهي بس وانا دمني صور كسين دقيق وما بجير سبا very nice سواكاس بس maalinteeda intaa bay ku dhan tahayba waxaan yar tusay xagan keto syrups antijabiye oo wax fiican ka malqay group aan la socdaa Facebook la yiraahdo Ottawa Gatineau keto group oo fiican because wax kasto keto ah dadku xaga bay soo dhigaan so antijabiye vanilla bean cinnamon dolce salted caramel kulli buu mar dhamaan kuwi original ka laakiin way macaanayaan kafeegaaga hot chocolate kaaga ku macaanayaan frappuccino kaaga ku macaanayaan taasamaysatid waa very nice oo waa keto friendly
so yeah, google gareeyo skin syrups waa heli doontiin insha allah. So wakaas maalinteeda intaababa ku dhan tahay. Imika waxaan samaysan doonaa shaahir oo Soomaaliya oo gabadh London joogto iibisa and spices Soomaaliya oo masha Allah baan waxeeyey waan isoo duubi doonaana sida u eg tahay waan iloobintaan intuuso spice raaka but ubax spice baa leedadaa Instagram. Wakaas insha Allah waan noo beri toolay and maca salaama.